madaxweynaha hore dalka Soomaaliland mudane Daahir Riyaale Kayn ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama waxana uu tahaniyad dhanbaala u diray guud ahaan shacabka Soomaaliland iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan xaasiskooga isagoona Ilaahay uga bariyay in sanadkaas sanadkiisa caafimaad iyo bashbash uu ku gaarsiiyo aqbalo sonki aan soonay barwaaqada ay noo bilaabateen mid inoo socota oo lagu munaafacaysado Allaah inooga dhigo dhammaan ummadda reer Boorama awdal iyo Soomaalilandna hambalyo ayaan lahay sanadkan sanadkiisa Allaah inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal isaguna halkaasi dhanbaal taaniyada u diray shacabka Soomaaliland iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliland iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida xaasiskooga iyo guud ahaan shacabka. Salaatu wasalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. ciid mubaarak baan leenahay ummadda Soomaaliland iyo gobolka Awdal labada waan ciid mubaarak baan leenahay. ciid mubaarak waana tahniyeynayaa sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqada sanadka Ilaahay na siiyey sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyey Ilaahay barwaaqo na siiyey caafimaad iyo nabadgelyo sanadka sanadkiisa sidaas le'eg baan Ilaahay ka baryay Ilaahay nagu gaarsiiyey. Guntiga gabagabadiisna waxa halkaasii dhanbaal taaniyada u diray maayirka magaalada Boorama isagoona Ilaahay uga bariyay guud ahaan shacabka Soomaaliland in sanadka sanadkiisa uu bashbash iyo barwaaqo uu ku gaarsiiyo. raxiim sallallahu cala sayidina maxamed wa cala alihi wasaxbihi wasalam awalin ilaahay baa mahadle mahad ilaahay ka sokow waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta joogto dhammaanteed dadweynaha ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland madaxda qaranka madaxweynihii hore qalanka oo nala fadhiya ayaan ugu horeyn salaamayaa runtii dadka waxaan ku hambalyeynaynaa uguna ducaynaynaa oon leenahay ciid wanaagsan waxaan kaloon leenahay caqligu ha shaqeeyo dadweynaha walaalahay isleynayana caqligu ha shaqeeyo hana is saamaxaan waa maalin ciida ilaahay dirteys ku saamaxaan nabadgelyadana ha ilaaliyaano caqliyadu ha shaqeysan leena wasalaamu calaykum. عمر شافي ورلال اسكي عالمي قابد عز 24 تيفي.